iyo dhowr sano markii dagaalka sokeeye uu socday dadka soomaaliyeed saddex qodob ay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen dastuur dimuqraadi ah, dalka in la federaaleeyo, iyo awoodda in la qabso. Saddexdaasay ku heshiiyeen. Saddexdaas marka heshiis guud ayay ahayd, laakiin ma ahayn wax guntiisii la taabtay, ma ahayn oo la gaaray. Dowlad kastoo timaada sidii laga dhawaajiyey waxay wax unbay ku daraysay hanaankaas tartiibka u socday oo broseska dimuqraadiga ku socday. Markii laiskhilaafsana wadahadal iyo is-afgarad iyo isla gurfayn iyo tala wadaag ayaa wax lagu goynayay. Halkaasaa marka geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladda Soomaaliya saddexdaas qodob ayaa aasaas u ah. Maadaama dadkii ay weli kalsooni isku qabin, baalihii isdila weli aysan isku kalsoonaanin, kalsoonida si loo dhiso waxaa loo baahday in la wada hadlo, dadka laysku soo dhaweeyo. Wax allaalay waxa dadka kala fogeynayana la yareeyo, wax allaalay waxa dadka isku keenayana laysku soo dhaweeyo. Marka eraydaas waxaa la yidhahdaa consensus building, macnihii in la dhiso dadku inay is-ogolaadaan, tala wadaagna dalka lagu wado, saasaa lagu soo waday. Taasaa keentay marka inay maamul goboleedyada ay ku dhismaan, taas ayaa keentay in dowladda federaalka xarunteeda xamar ay noqoto, taas ayaa keentay in baarlamaankii 4.5 ee qabiil lagu qaybiyo, taas ayaa keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan sidii dowladnimo waarta oo ay hoos harsadaan qaran sharaf iyo karaamo iyo gobnimo iyo madax banaani leh inay raadiyaan. Intaba dadka jooga dhowr iyo 20,000 ee ciidanka afrikaanka meesha jooga iyo balaayiinta doolar ee lagu biilay qarashkeeda lagu bixiyo, waxa loo bixinaya waxa waaye soomaalidu inay helaan space ay ku wada hadlaan oo ay ayatiinkooda iyo masiirkooda siyaasadeed ay ku go'aamiyaan. Kaasaana furnaa weligiis allihiis. Haddaad aragtiin 20,000 afrikaan oo meel joogta iyo intaasoo malaayiin la bixinayo, intaasoo ajnabi jooga, danaha ay leeyihiin ka soko, waxa ugu horreeya meesha ku jooga waxa waaye inay soomaalida isbaskaas ay ku wada hadlaysa hesho. Marka isku duuban, midaysan, qabiil kasta leh, deegaan kasta leh soomaaliyeeda u baahan inaan nimankaa dhallinyarada seeflaboodka aan iska qabanno, aana ku qabanno maaha wax kale. Waddada sharciga ee dastuurka ah ee dowladnimada inay maraan xisbiga wadajirka, kaas ayuu hoggaanka yahay. Ma hubaysnin, qore ma wadanno, dad ma ku duulno, dad ma aflagaadayno. Nidaamka dimuqraadiga ee dastuurka noo saamaxayaan rabnaa inaan ku hadalno, aanan dadka ku wacyigelino, uguna sheegno horumarka iyo dowladnimada. Saddexdii qodob ay Soomaali ku heshiiseen annaga bays noo ah: dastuur dimuqraadiya, nidaam federaal ah, iyo awood qayb. Saddexdaas annaga ka duuleyna. Waxaas wax ka badan oo dhinac xagga uga baxsan ama xagga uga baxsan toona annaga ma doonayno runtii.